amniga xoog laguma hayn karo taa hore inuu tijaabino cid amniga xoog ku hayn kartaa ma jirto. Amnigu wuxuu ku jiri karayaa isfaham, siyaasad degan, iyo wax wada lahaansho, iyo wuxuu amnigu ku jiri karayaa isku duubni iyo midnimo ayuu amnigu ku jiray, horena ugu jiray. Xoog amnigu kuma jiri karo, amnigu kuma dhisnaan karo, rabitaan buu ku dhisnaan karaa iyo wada jir. Hadda barbarkayga waxaa fadhiya garyaqaan Maxamuud Cabdi Toosane oo ka mid ah qareenada Soomaaliland. Qareen, muddooyinkii ugu dambeeyey xisad siyaasadeed ayaa u dhexeysay xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaad talo iyo tusaale ah ee aad darafyada ku hirdamaya siyaasadda Soomaaliland aad u soo jeedin lahayd? Horta marka ugu horeysa, Jamhuuriyadda Soomaaliland sidaad la socotaan aqoonsi caalamiya ma haysato. Waxay ku dhisan tahay saddex waxyaalood oo muhiima. Ta koowaad waxa weeyaan midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliland ay doonayaan inay ahaadaan qaran madax bannaan oo xora. Ta labaadna waxa weeye inay Soomaaliland tahay waddan ay nabadgelyo ka jirto marka la barbar dhigo dalka Soomaaliya. Ta saddexaadna waxa weeye inay Soomaaliland tahay dal dimuqraadiya. Saddexdaas tiir ama saddexdaa waxyaalood ayay ku taagan tahay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliland. Haddaba saddexdaas waxyaalood ama saddexdaa tiir ee muhiimka u ah Soomaaliland haddii ay mid ka mida weydo ama ay dhammaantood weydo waxay noqonaysaa arrin khatar ku ah ama dhaawac weyn u geysata Jamhuuriyadda Soomaaliland, ilaahay kama dhigee. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqayaa darafyada siyaasadda Soomaaliland iminka ku murasan ee mucaaradka iyo muxaafidka inay arrintaasi ka taxadiraan oo saddexdaa waxyaalood ee qarannimada Soomaaliland lafdhabarta u ah ee ay ku taagan tahay inaan dhibaato loo geysanin oo la ilaaliyo, sababtoo ah waddankani ma haysto aqoonsi caalamiya. Saddexdaa tiir aan idiin sheegay ayaa waddankani uu ku dhisay iyo qarannimadiisu ay ku dhisanta. Sidaa daraaddeed waa in la ilaaliyo oo wixii dhibaato u geysanaya laga ilaaliyo saddexdaa arrimood. Intaas ayaan kula talin lahaa darafyada mucaaradka iyo muxaafidka ee maalmahan aynu maqlaynay murankooda siyaasadeed. Amniga xoog laguma hayn karo, taa hore inuu tijaabino cid amniga xoog ku hayn kartaa ma jirto. Amnigu wuxuu ku jiri karayaa isfaham, siyaasad degan, iyo wax wada lahaansho, iyo wuxuu amnigu ku jiri karayaa isku duubni iyo midnimo ayuu amnigu ku jiray, horena ugu jiray. Xoog amnigu kuma jiri karo, amnigu kuma dhisnaan karo, rabitaan buu ku dhisnaan karaa iyo wada jir. Taasi waa taas dhinaca mucaaradka. Iyagana waxaan u soo jeedinayaa in ay taxadiraan oo wixii qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxyeelaya, midnimada shacabka waxyeelaya, nabadgelyada waxyeelaya inay iska ilaaliyaan oo aanay ku keenin. Midna waan xasuusinayaa, Jamhuuriyadda Soomaaliland doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyadeedu ma jiro waxaa horta stakeholderka ama danayaalka ah hay'ado badan ayaa ka ah. Waxaa ka mid ah deeqbixiyeyaasha caalamka, waxaa ka mid ah bulshada rayidka, waxaa ka mid ah golayaasha xeer dejinta, waxaa ka mid ah xukuumadda, waxaa ka mid ah maxaan ku yidhaahdaa xisbiyada ee mucaarad iyo muxaafid bale, iyo qaar kale oo laga yaabo inay jiraan. Sidaa daraaddeed cid digteed garayn karta daraf keliga odhan kara doorashada anigu saan rabay u dhacaysa ma jirto. Waxay had iyo jeeraalaa sida taariikhda aynu aad ogtihiin oo aynu soo wada joognay doorashooyinkii Soomaaliland ay soo martay oo dhan dhammaantood wada tashi iyo maxaa ku dhahdaa safgarad iyo konses iyo danta guud oo laga wada shaqeeyey iyo rabitaan ayay kusoo dhici jireen oo lagu qaban jiray.
darf kaligii dictate gareeyay oo yidhi san ugu rabaa u dhacaysa ma jirto marka dhinacna kuma guuleysan doono dhinac isku day inuu kaliya doorashooyin qabto aan raali lagu wada ahayn kuma guuleysan doono waxaan leeyahay hallo soo noqdo wada tashiga iyo sidii magaranaysay lagu soo nabadii caanamaalay ee maxaa ku raaday doorashooyinkii horaba loo qaban jiray garyaqaan maxamuud toosane somaliland maxay ka baratay khilaafyadii siyaasiga ah hore u soo maray khilaafyadii siyaasiga wax badan baa laga bartay hadii deel la isticmaalayo ama deel lagu dhaqmayo wax badan baa laga bartay ee waad garanaysaan mar walba oo doorasho la qabanayo wada tashi iyo consensus iyo istixgelin iyo is-ixtiraam iyo is-tanaasulid ee ayaa lagu qaban jiray oo u dhici jiray marka khibradii waa aragnidoodii way jirtaa marka khibradii hore la isticmaalo sidii hawsha loo wada jiray loo wado sidii doorashooyinka loo qaban jiray loo qabto qaynuunka la ixtiraamo shacabka la ixtiraamo muxuu kaga duwan yahay baad saleeda khilaafkan siyaasiga hadda taagan khilaafyadii hore ee Soomaaliland soo maray taasina hoos u galama doonayo xamsow sababtu waxa weeyaan anigu waxaan ahay lawyer madax bannaan marka ma doonayo anigu inaan maragtay taas aan hoos u galo waa arrin farsamo iyo technicality la xidha marka inaan hoos u galo ma doonayo laakiin si guud waxaan u sheegay waxa weeyaan marka hore saddexda qodob aan soo sheegay in qarnimada Soomaaliland ku dhisan tahay saddexda in la ixtiraamo weerarinimadii hore ee doorashooyinka hore laga dhaxlay iyo sidii loo qaban jirayna in iyadana la isticmaalo oo laga faa'iideysto xamse xayid ururka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa.